ومدر يدارسة أودنبا وعنقصون هاي وعند يدقاء سساسنا ويسوع عشانين وحيقوسوا عشانين وحقبت كيكا وحق قاطع ومرح وحنو شيء يا
رقم ماذا عشان الكرسي كوسو قالنا وانا يا عنا أنا مدير أساسنا مسوكي يا دار الشذا سنتي قرك وديمي تكلا فوقيبا برينا أقول واحد قبتي واحد هو أقول سال وجوب سؤال ما واحد قبتي وما له واحد قبتي ليك هذا الجواب ده سلام نوع سوا نوع سلام نجيز واحد قبتي واحد ليه بقوة أولين إلى سلعة إلى سلعين كاسو ولي ولا لا ولا لا قفلي لكن هو أولين وعيراً ليهين كانت محمد قبلين وحالو شيء ربا كاوتنا قارسة إيه تنين كلمها كاوتنا وفقصوا بلنا كتوكا هامي إلى بناني وعجة نوانبية كوه وقتها لايين وعوة وانا سياسة وعوة وطوانجينة عليك وحالو شيء يا ريكورد كيجي وحقبت كيجا ميل وحاجتا له بناني ووشي شيسا من كاونتيغا شاور بالله قيس شاور نيك غرنا نيك تغوت لي نيك اذن وارك شو ساسنا بسم الله الرحمن الرحيم مدعي هو محمد اسماعيل رنتي ددكا وحين يي غرنا هان قلاف كنت مركان كهلو دولتها حد ايمانسو سنينتي وا ناشونال جوفمنت يا اسكلا بروجكت لا فلان كيا باو لايتين رنتي سيده لا شيغا هنا دولتي كاونتي ذا غفناغا يا لا سوده يي ملح كلا dowladda county da hadda wax weyn oo magaalada hadda ay ka qabato malo guriyaha maartay hay'adaha agency ee dhidhaab ay ka dhiseen ama imbiyaasha ay dhiseen ee CDF lacag loo yaqaan laga dhisay in la sawirto oo loo galiyo khadka aad baan ugu xun extrada sida isbitaalka dhidhaab oo kale county da aad buu leeyahay waa ogtiin sariir ma qabo extra 2013 kii maashi guriga loo dhisay extra laga soo baray IM organization yalla si dhex dhigahay leeyahay extradan waxa kaana gafnaa extradan waa ogtiin 1.5 million balagala meeshan 200 million buu halka ruux naqaan 1.5 million waxa looga soo barnaa hay'ad oo dadka mucaadeynta u siin leh qaxootiga ama deegaanka loo si dhex dhigahay guri maartay istaalka caafimaadka degmada dhidhaab horto mid waji u yaalmo mid ayadaana xalfad ee dadweynaha isku maadeen waa waji magaalada horto aad ayaan iska soo dhaweynaynaa runtii laakiin anaka ogmooniga anaga meeshu ku xireen mid waa midas tan kale anaga deegaankan ku noolnahay imbiga oo kale inta suceel buu noqday dawladda ceel ee qodaa jira oo degmada dhaab meel kale anika ma hadlay dhaab questions waa ogta dheertu division iyo boy division iyo dhaab division waa inta wax laga qabta tuulo dhan waan la soconaa imbiga xagga muxuu ka dhisaa meeqa galaas buu ku daray meeqa galaas buu hayaa heblay nooga helay runtii maanta waxaan ku xisaabtami karaa oo dawladda Kenya iyo imbiga kuma xisaabtamayna anaga wax county la sax runtu markaan ni sheegno safarkiisa anaga kuma faraxsin 15 kun 15 kun iyo 200 kun ayaana dhab uga dirna maantana balantaanada waxa way 200 kaliya inuu ka helo sax oo 15 kun dhinacaan ka marin damir baan leenahay anaga dad maarta wax garanahan sax in lagu dul istaay afar ruux oo ruuxaan ah wasiirada iyo BS uu ka siiyay county da dhaceen oo ayaga lagu leeyahay lacag lagu leh oo maarta dadweynaha jabsadeen lacagtoodi oo ni walba uu guri salaf kantoni gaariye baraado iyo isrugayaal uu ka gad sax oo magaalada isku dhiibeen lacag 2 milyan intii soo dhigo dadka madaxa isku galnaan sagaalka dabac uu leeyahay maxamed halina oo wareersan anaga nama wareerinaa runtii waan isfaansan anaga ninkii wax qabanahay ninkii waxba qabanaynin fadhiga iyo xafadahan koognay ni walba sariirtiis sax allah ilaahay anaga waxa way dhiiga biyo ma halid dhiiga anaga biyo ma sax runtii codka anaga xaq anaga ma dhuminaan waad ogtiin degmadeen dhadhaab kari toddoba ceel baa ka jiraan oo biyo waa ka maalin walba ceel baa jab filtam malaho bam malaho maalin walba waa in ee biil la hadlo UN la hadlo kan la hadlo sax waxaan ugu qabtay maxaa weey qaanadii county da buux halka nin baa qandaraas ugu seen wada yar 200 million 170 million kel badjihi
كجيران وانعري يسريدو يو دولكان دارو بامو كروب دو غواري تدوبري اي كجيران واخ نوكا جيلان صح الله يلهي 200 مليون واخ لوو بخيناي هل كلبدو مغالا داب لغا دحسوري او بولاسودي ايفو دحودا دار ولبو غاريد اي ديقان هان مركو روب دو تاكسي اي ويليشي اي كرفان وخي كلان ماي كدقان اما سنعيدوداي وغيسنان ودادينا وا ارتي مانتا واخ كجيرو ميل ولبو ولامي دداب ولامبتو غارسا كاونتي magala ku xog badan dadab hadii kuuro lahayd iyo hadii dadnimo lahana ma wajirto waas garanayna anaka runtii anaka mooni aan meel buu ku xireen gafanaanka hadu umaanayaan saas kuma asagoon baa iman hadda xoolaha hadii la qalaway imaata sax aski imaad hadana markuu hadhow hilibka dhamaad way buubi sax ku aan kaana anaka wataas kama na soo noqonayn khaasatan hadana dhalinyarada dadab sax laba gurub oo hoos laga leeshiyo aan tii yiri iska dire anaka waxaan u aragnaa fidma yaan waragna sax mana ku faraxsan laakiin dawladda kale iyo NBA-sha sanatarada iyo gafanayaasha kale wadanka soo nuuriyeen aad bay u mahadsanayeen waana marti qaadana waana soo dhaweeyna sax laakiin dadka intay ka socdaan gafanaaga xafadaha dadka leeyeen ku marqaamahan runtii wax wajooyay lama loo haday wax sax ayaan intay dadka barso u dhigaan iyo kalsooni tu salaahay mana ogelin ayaydood bayna u sheegayaan sax ma tama jirto kun ku atu kula kidogo ma tahay adiga meera asku qabo weyna ma jireen oo ku saabsan hoosha ayada ah haddana waan ku heshiinay inaan wixii aan dhamaystirno insha allah way dhammaani waxaan rajaynaa inay nagu daahin si markaa dadka aadeemaha lagu lahana lacagtooda loo siiyo ay baxdo insha tacaala shalayto aniga oo naarta nin iska becshara ahaa haddaan kursigan qaaday maanta anaa shan sano kama maliya qaadi kara يا دار الشدة تجخورك وغيمي تكلا فوقيبا مسوكي يا دار الشدة تجخورك وغيمي تكلا فوقيبا يا صدي محيط هاي محيط هاي يا صدي محيط